ciisa xamaan aragtay en ka gubanaysa adaan kula hadlaya kala juban maysid ciisa ciisa wuu isku duuban yahay dal iyo dibadba ciisa wuu isku duuban yahay nimcana nanacsiin maysid annaka ee dadan bay tahay annaka nanacsiin maysid midda taalana maad aragtay videogan u fiirsada reer jabuutiyo dhegihiina haddaad wax maqlaysiin hablaha ciise inamada ciise dadkao dhan waa barobagaando weeyaan waa sida maxaa la yidhahdaa eluu inigu diro nimca nimcana hadalkaa u fiirsada waxay iyadu maxaa la yidhaha bukaac videogan ay soo gelisay waxay ka hadlaysaa videogaasi inuu been yahay eedana u fiirsada hadalkay leedahay waa naag waxa la hadashay oo wax khalada bukaaco u geysay malaha naagtii bay edda ka hadlaysaa laakiin videoga kama hadlaysa baraha bulshada ay soo dhigta marka annaka maad aragtay fadxiya wax khalada ha noo soo tabin mar horena waan kuu sheegay fake newskaagii iyo filimaantaadii way soo dhammaadeen hindigii ma fahantay hoos halgan baad wadaa dadkaagaa u hadlaysaa canfartaada kelmadaadii baan isticmaali waa u xaqligaynaysaa maxaa la yidhahdaa canfartaada run iyo been maad aragtay mama joogtee sasefua klarenet marka adiga caawa diyaar u noqon lifekayga adigana shaqsiyadaada iyo adiga iyo waxaad dareensatid iyo sidaan wax u arkayno yaan iftiimin doonaa adiga sa shaqsiyadaada yaan iftiimin doonaa marka midda taale waxa weeyaan markaad ileedid xaq baan u hadlayaa ee maxaa la yidhaahdaa labada communitina maad aragtay midna cirka saaraysid eed maxaa la yidhaha u xaqlinaysid ilmaadeerada marna maad aragtay aad dadkan kale dad aad ka soo qaadeen maxay tahay marka bukaaco filimaantaadii wuu dhammaaday runtana marka laysku sheego dee maxaa la yidhahda waa tamtam midda kale taale waxa weyaan lifekii horaan kaga hadlay maxaa la yidhaahdaa tacsidii soo dhigtayna waa tacsi lagugu buushgareeyey oo lagu yidhi hadaloo maxaa la yidhaahdaa u hadaloo waxaad tidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa tacsi baan u dirayaa tacsi may jirin waa tacsi show off ayhayd iminkana videogii edda ay soo dhigtay beenayn maysid edda dhiigga u dhaqaaqay runtay ka hadashay nimcana anugu dal iyo dibadba marka waxay nii sheegayaa reer jabuutiga maxaa la yidhaahdaa beeshayda ka dhashaan sheegayaa eddo khalad male nimca khalad male nimca maxaa la yidhaahdaa siday ugu hadlaysa videoga dhegihiina dhegaysta fadxiyo bukaaco waxay soo dhigtay maxaa la yidhaha radio maxaa la yidhaha maxaa la yidhaha borobagando radio maxaa la yidhaahdaa uskag radio dhintay radio maxaa la yidhaha runta sheegayn waxay soo dhigtay dhegaysta dhegihiina ku maqla radio maxaa la yidhaahdaa radio uskaga weeyaane radio dhiig maad aragtay furaha ku sita weeyaan marka midda taale waxa weeyaan dhegaysta videoga si fiican u dhegaysta videoga edda kama hadlayso maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhahda si khalada looga duubay uma hadlayse waxay u hadlaysaa naag maad aragtay khalad ka sheegto fadxiyo bukaaco khalad ka sheegtay ka hadlaysaa intaasay ka hadlaysaa marka fahma u fiirsada baraha bulshada waxayna nii soo dhigayo marka eddo khalad male nimca jaamac khalad ay leedahay ma jirto nimca videoga ay soo dhigtay baraha bulshada innikayni la hadlaysay ciise weynay la hadlaysay marka maanta dee way gubatay fadxiya way gubatay siday u gubatay marka way qaadan weyday eddoo u hadlaysa dadkeega way qaadan weyday waa intaa un weeyaan marka isku duubnaada ciisow dal iyo dibadba intaa nila hadlayay isku duubnaada dalka dhexdiisana haddii maad aragtay ay dhibaatada taala waddanka dhexdiisa marka runta ka hadla sidaa waxuu arkaysiin sheega videogana waxay nii dirayaa devoir yaay nii dirayaa don 2 heures amba don 3 heures life baan soo galayaa videogii nimca jaamac ku noqda waxaaba lagu leeyahayba videogu video mu ahaynbaba maad aragtay nimca jaamaca hadalkii i dhegaysta
أفق ما سيا وعمي كي سو قادي هذا الكي نمع جامع عبره بلشدة صار دكتي نمع ميهين راديو بكاء هذا الكاد كم قليسين موهين موهين مفهمي سين مركا لايف بان عاو سو قالي أنيقا أفقماسيو دنبان إني لو وداقي سيدي تحي أرنتو دن مركا راديو بكاء وحوية راديو عيسى راديسة عيسى باكسية أن دنع محل دا أحق لي أينيا يدو واس هذا الكسدي أودك تويان يدو نسدي هذا الكودك تون وين اللوردكو مفانتين إددين وا عيسى وين الله هدليا إددين وا إددين مفامين سين إدو فيديو غا أي صور دكتين شالي تولي أيا هبي أيا تدويت بقولي سنتي كجاري لبا عيشو يا لغا قبتي وا لغا قبتي بس مركا لغا قبتينا براها برشود على صفر يستو محل دا بيني يا ليري مدة تعالى وحويان إيه ده وحيلا هذا الشيء ده كيجا ده كيجا إلا هذا الشيء عيسى وين إلا هذا الشيء إنه كجوا معها إلي كجبتو تعسي معها بكاءه ده محل ده ديجونا ما أدركتي بلاش معها نمعة ويني كي أجا هذي هاجي ويني كي أجا إنه كرباش جرتي مفهوم عيسى وين ده كيجا دلتنا وعلى جرميا دول يحرر وين طلبنا ود وحبل بود محل ده كرو كاتشا ما فهمتي دقيقة أنا تهجرني إدي تهجرني نمعة ما فهمتي مركا متى كل شيء جاي وحويان لايف بان عاو صفر السنة يا وان كهاد ليا أيار هرو وان كهاد الفيديو فيديو جوال الريبورجرين لكن ما عاو صيا فتحي بكا عرف تانوش شيء جاي عاو وانا صفر السنة يعني إن شاء الله وانكس أن عليكم السلام هبو سود ورودا رم تانوش شيء جدونا مركا أن إنا نكل جبين عيسو عيسو إنا نكل جبين حق كهاد لا رتو الشجع مركا عيسى نمضو ما حدات كهاد الشيء ما كم عادي ما قبتي ما كم عادي ما قبتي دات كهاد حداو دبقتي سكوم سي أنا كو إنا كم عادة قبني مكان يي سكني غيال كم عادة ما نقبن دات كهيجان وحد لنا دات كهيجان ديرجلنا مركا راديو قلنا وح هو دين عاكلاي دني جودي رنجي بوتي يوم داني نشجعيو راديو قل وراديو ما أركتي دين عاي دني جودي وإسماعيل دبا ديكتو محالي دا هكا هأركينا مركا مدى كود شاقية بوكاعو أنا كنا لدرشي أوريغاني أنا فيديو غيي هورانا وانكا هادلي محالي دا أوريغان دراري حبان إيه نمدان دراري حبان أدور سارنتي إيساي كدرشان إيساي كدرشان لدول قادر مايو إنا محالي دا دراري حبان لو صفر يستو لعايو لدول قادر مايو ما أركتي مركا وحويان مدى تالا وحويان عيسو يسكت دوبنا هذا عيسو دل يدبد بأجوكتين مال أركتي بانينا إني نيشيقين إنا محالي دا إني مسبيدين إنا محالي دا إني نكالججبين وار حقك هادلا حقك هادلا مركا إلا ما هير وحي قاعدين أي بانا ياب فيديو جي براه بلشادة يصور ديكت إيدو مركا إيدو فيديو كلا وي صور دوبي حالا كاغانا وي بانا إيدون تا بكاعو مركا راديو محل ده إن إن ديك فرها كل جيران شجع يا أو حق لنا يا ماذا أركتي دت كيجا ده كجوج أو صفر يستو ماذا أركتي أو إفوق وشجع أو دافع دت كيجا محد إسلاق القرين بكاعو محد إسلاق القرين محد إسلاق الدبالي شجع أو رنتك الشجع أو ده دت كيجا نو حق لنا يا يا دت كيجا دون كرسي الربع إنت ده وإنت أنا سأقولكي وإنت مركا عفر بان كرسي للربا ده بكاء وانتم اساكو اركي واتا مدان كو شيغينا درار يا حبان ما اركتي ان راديو غاغ ما اميسني نن عفرو الى هالغم يلا هالغنو ما هايست هوسا غم بانو هايستا دغينا دغينا حكو دعدتاس كرسي بادو اورديسي كرسي ددو اوردينا اني وحي غا دادعينيان مالي وحي غا دادعينيان مالي مركا لايف كي يجي هراها وده كسرتين ها وهم كوري كرسي كان نيجو فردي يعني كا إذا هنو لاتو إذا هنو لاتو مد ما دركتي لقى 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 جمعينا يا أم بمد محل إذا هذا ما أنت أدرس سلوجري سين أم بمحل إذا هذا براه برشلين تلا صفر يستو نمعة شلي تلا سلام بيتري ما أنت سلام بيتري ويك الشرف بدن تاي نمعة تاس إدو تا ويك الشرف بدن تاي ما صفر يسنا يسينو ما بينين يسين هذا الكيس شلي أي تري شلي تقول عيسى وحد ليسي أو هذا الكيس وما دركتي ده قف قصو عيسى وقاري ما
ان وديق بيلاد هاي واسران ودكنو سو هالجنتي واسران عيسى واسران ما اركتي انا كودن ان كدنبين ويان marka waa mid aan ku daarano marka hadalkii ay tiriye baraha bulshada maad aragtay ay soo dhigtay ee de cisho quraata uu gaaray maad aragtay 200 bay socotaa video marka taasa in gurtay ina baraha bulshada la soo fariisto ana waxa ka filaa in maad reeyal inay caadatay inay inay caadatay problem ku halku ka socdo in in jeedin maayo ismaaciil inay nugu jeedin xukuumadan inay nugu jeedin anuu waan nin sheegay si kale aanu raadsanaynaayo ma rabno qof rabo male xukuumadan laakiin ciisanimadan imaad aragtay iyo dadnimadan iyo shaqsinimadan kor isku soo qaado ciiso kor isku soo qaado innika dad innika nin beegsanayo diida diida wada ka dhexdiisa iyaga power ku dhimaanta runta baan isku sheegnaa adigu meeshuun buu noo joogaa ee maxaa la yidhaahdaa xukuumaddu laakiin maanta iyaga power leh ninkii maad aragtay Ilyas Muuse Dawaale saafku soo qaatay lama xirin maxaa la yidhaahdaa kii kale maad aragtay tagay wadanka ka baxay war waxaad tiraahdeen hadal baan ku soo noqonaya life-ka waa dhamayn doonaa hadal baan ku soo noqonaya waa soo gashiin waxaad tiraahdeen waxba nagama gelin galbeed galbeed waxa weeyaan sheekada garba ciise ka socota ça ne concerne pas en tant djiboutien marka afari rajibouti mahageyey war mahageyey afari rajibouti ayu garbaciis ka dagaalamo mahageyey mahageyey uska giyo dulligi inaka idin la hadlaya afarta dibatan sheegayaye maxaa la yidhaahda masakiinta dilaysa cunaysa runta ina laga hadlo weeyaan mahageyey nin rajibouti ya fanaana amba kuwa kale mahageyey rag iyo dumarkiini maad aragtay waxa joogteen maxaa la yiraahdaa garbaciise maxaa ku geeyay haddaad hayn maxaad la yiraahdaa complice afara wadaan kula hadlayaa afarta reer jibuuti baan la hadlayaa wizard complice complice baad haydeen waana tagteena maxaa la yiraahdaa garbaciise markaasaad anakana leedihiin sanu concerne pas maxaa la yiraahdaa galbeed waxa ka socda markaasaad la hadli lahayd communitygaaga dhibatay ee uskaga ee ciyaalka maad aragtay gumaadaya ayaa la hadli lahayd marka anaka filimaanta ma aragtay way baadeen proofyadiina waa la hayaa ina maxaa la yidhaahdaa tigteen oo maxaa la yidhaahdaa meydkii maad aragtay ee islaamiyiinu ay ku maxaa la yidhaahdaa ay ku dul mashraxa mushxarad ay ku dul sameynayeen marka aniga igama daadicinaysiin mana hurudnana ciise ma hurda war kor isku soo qaada ciiso ciiso kor isku soo qaada wadanka dabadiisa dibadiisa iyo wadanka dhexdiisa maad aragtay inini beegsanaya war iska celiya iska celiya iska celiya iska celiya ninkayni soo doonta maad aragtay iska celiya ana waa inii sheegay is ilaaliyana anyaatii hore life ay niigu sheegay waxaan inii yidhi is ilaaliya is ilaaliya inta is ilaali kartin dalka dhexdiisa balbalay sheeka ka socota iminka oo dharaar iyo habeen maad aragtay laysku dilaya haddaad nabad doonaysiin communitiga afartow haddaad nabad doonaysiin maxaad u tegi weydeen oo ki conciliation inamada yareer aad ugala hadli weydeen oo u hadli weydeen marka iniku marka inana gubaadayo maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa laasiya soo wada fariisatiina nabad baa ka hadashiin laakiin dadka iyaga marka la gumaadayo nabad kama hadashiin marka vuset complice tus maxaa lanaa garba ciisay sheekada ka socota canfar kastaba complice buu yahay inika hubka maxaa la yidhaahdaa kuwan maxaa la yidhaahdaa defenseka adoo kula hadliya ismaaciil cumar gedow haddaad damiir leedid haddaad damiir leedid canfarkan maxaa la yidhaahdaa defenseka haysta maad aragtay naga qabo naga qabo iyo kuwan maad aragtay ifole mempa anafa inaad defense u dhiibtid ministre defense inaad u dhiibtid canfar may haynba maxaa la yidhahdaa kuwan soo wada maxaa la yidhahdaa aad soo hoosta soo wada gashanaysay aad maxaa la yidhahdaa aad soo wada dhawaysatay maad aragtay yaana cunaya oo maxaa la yidhaa halkaa tegay isan le pouvoir pouvoir bay wadanka u leeyihiin midaa kuu sheegayana tay kelmaday tiraahdo hoostaadaa laga kicin waxay ka dhigan tahay canfar baa ismaaciil oo ku dili waa taa laakiin ani dhiigga ii kaa dhaqaaqaya ciisinimada ii dhaqaaqaysa adeerkii baa tahay mana rabona wadankan inay anaka na hogaamiyaan dhegahayga dhigihiina taamay ku dhacaysaa ma rabo inuu dalkan uu canfar hogaamiyo oo haddaa wax maqlaysi mooyaan sida maxaa la yidhahdaa garba ciise ayninii galay yaa ininii galay ininii galay anis waa anu waan mar horena waa sheegay iminkana waan sheegay anna faq
weeyaan marka garbaciisa la dhameeyo garbaciisa dagaalkaasi dharaar iyo habeen ka socda maad aragtay ininkana reer jabuutiga waa markaynu dhameynayay ka ku daafacaya waa ninka garbaciisa jooga ogow ogow ka ku daafacaya inuu garbaciisa yahay kii shalay ku daafacay inuu garbaciisa ka soo jeedo taa garta laakiin haddaynu taa garanayn maad aragtay oo taa aynu fahmayn ta halkaasaa la wada joogi waan wada dhimanaynaana waa la wada dhiman waa saan anugu arkayo marka waddanka dhexdiisa taamtaamka ha wada qaraacaan afartu victim ha iska wada dhigaan fura baraha bulshadana ha soo wada galaan oo maxaa la yidhaahdaa ha yidhaahdaan maxaa la yidhaahdaa nabad raadis war haddaad rabadna raadis tahay dee communitygaaga naga qabo qabo communitygaaga waddanka dhexdiisa maad aragtay laaqaya haddii kale ani taamtaam hay soo fariisano nabad raadis baanahay hay odhan hay odhan waa intaa uun marka waxa weeyaan calaykum assalaam yasmin inaad soo dhawow marka focus waa clear focus waa clear maxaa la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen n maxaa la yidhaahdaa diasporayow kubadda dejiya diasporayow aamus war aamus mayno haddaad adigu maxaa la yidhaha ciise tahay ood maxaa la yidhaha bilaa dhiig tahay war jirjigaa laga bannaan baxay jirjigaa laga bannaan baxay dhiig soomaalinimay kugu baxeen laakiin adigii maad aragtay ciisihii ee maxaa la yidhaahdaa la dhashay dadkaaga yaa hadal yar facebooka kusoo qori kara hadal yar baad kusoo qori kari laadahay iyaguna talmokisonson kilote talmokison kilote miyay saaf u soo qaateen ministerkaagii marka anigu dhiig ma lihidin dhiig aa leedihin ma lihidin waxaa la yidhi mar horey maahmaaxa baxday mar horey maahmaaha baxday maahmaadaana ma doonaya inaan halka soo dhigo ma fahmaysin war dameer isku yeela dameer isku yeela kuwa waddanka dhex joogaan sheegaya dameer isku yeela oo dadkiina maad aragtay kilomiter waa adigii imise kilomiter maxaa la yidhahdaa ka xigay yaa hadlaya anigii imise kilo war ani maxaa gubaya ani ana maxaan u hadlayaa ana maxaan u hadlayaa sheeg anigii imise kilomiter diri dhaba maad aragtay sizar amba setor ku tegaya amba tren ku tegaya saacado amba gaari haddaad qaadatid jabuuti ka qadaynaya maxaa la yidhahdaa ka cashaynaya diri dhaba yaa hadlayne oo maxaa la yidhaa u kacayne marka waxaa lagaa gaadiciyey waxba kaama geni kuwaayo waa reer etoobiya ogow inay dhiiggaaga yihiin ogow inay dadka nusoo halgameen ogow inuu dhiiggoogu ku daatay waddankan marka intaa haddaad garanayn intaa haddaad fahmayn gurigaaga joog ani hay soo fariisan baraha bulshada kanay tahay iyo kanay tahay ay odhan waa siday tahayba waa la isku jawaabi mika way dhammaatay ciddaan u soo faraysanayana haddeetoole waa nin anii la dhashay oo maxaa la yidhaahdaa baraha bulshada u soo faraysanaya maxaa la yidhaahdaa bilaa dareen bilaa hadal balaabalaaya oo nonsense lahayn la soo faraysanaya kaas weeyaan waa ka maxaa la yidhaha anii dilaya aniga ka itooganaya weeyaan ku kaleba maa ha waa itooganaysaa anaa itooganaysaa anaa itooganaysaa markaad maxaa la yidhaha soo faraysanaysaneed waxaa ka hadlaysa ilmaadeeradaada balbalo lagu xasuuqa yaad u hadli lahayd ka kuwa lagu xasuuqaya balbalo dhexdeeda yaad u hadli lahayd labaa la dilaa la yidhi labo ciise yaa la dilaa la yidhi balbalo dhexdeeda marka nabaddaad raadinaysidaaway mid kalena waa la dilay oo galbeed yimid oo astaankaadii sitay astaantaadii buu sitay waa qol xad iyo gudhatuu sitay nin ciise buu ahaa galbeed buu ka yimid guri yaroo maad aragtay maxaa la yidhaahdaa guri cafareed yuu galay oy aabahood wasooyin dhagax la dhaceen uska gu muslim ma yihi kuwa kuwii maxaa la yidhaa garbaciisa muslim ma yihiin maaha kuwan maxaa la yidhaa miskiinka dilay muslim ma yihiin may waa dhig ciise waxaa lagu meydhanay markaa damiirka ku siinaya maad aragtay inaad maxaa la yidhaahdaa nabad aad ka sheekaysid ii sheeg nabaddu waa xaqsantahoo kuma diidsani nabadda laakiin waxaan sheegayaa waxa weeyaan u hadal dadkaaga u hadal dadkaaga oo maxaa la yidhaahdaa dadkan maad aragtay la dhibaya ka hadal ka hadal laakiin haddaad maad aragtay lagugu shubanayo oo sidaa dhe lagu leeyahay maxaa la yidhaa waxaan ku leeyahay maad aragtay damiir xumadaada ee bilaadignimadaada gurigaaga la fadhino ciise maba tihiidba ciise aad tihiidba ma jirto marka maba tihiidba ma tihiid haddaad tahay maad aragtay dhiig baad lahaan lahayd damiir baad lahaan lahayd waad ka hadli lahayd dhibaatada waddanka taalla
Whitehound marka reer Djibouti wixii dameer leh life ka caawa ha isku soo diyaariyo fadhiyo bukaaco video ga nagu had ka aragtin homework bay ni dibe mar labaad bay nagu soo celinaya homework bay ni dibe ya devoir bay ni dibe ya ajalada edo dibu wada dhageysta dib marka aad wada dhageysatin ajaladii hore ee ay soo dhigtayna dib u dhageysta waan ku salaamayaa waan ku soo dhokarayaa saxan bay raade marka soo dhawow marka dhageysta marka dhageysatin isgarab dhiga soo faraysta waxa inni cadaan ina la rabin ciisannimo ina la rabin ina maxaa la yidhaahdaa laga hadlo lama rabo waa taabu waa taabu kabcadii baaba gubtay baa hadaa ciise ka adishid ba kabcadii baa gubtay minna wuxuu ba yidhiba reer Djiboutinimo horta maxaa la yidhaahdaa qolonimo xag marka dambe waraana waxaa ku aftir afurtu maxay tiraahdaa ma reer Djibouti baa dhahay tiraahdaa igu soo qara halka afurtu maxay tiraahdaa afar baan ahay anbu gabadhii afariyada maxay tiraahdaa afariyad baan ahay reer Djibouti oomaba yidhaahdaanba komasaase feehinaad adigu u tidhaad reer Djibouti baan ahay first waan haddee tole ka bilaaba ciisaan ahay ciisaan ahay gabadh ciisaan ahay wil ciisaan ahay ka bilaaba arrintu marka dabana reer Djibouti baan ahay waayba dhammaatayba waa anbu adxe baske iyagu kuma ma yidhaahdaan reer Djibouti waan ahay anfar baan ahow yidhaahdaa ha way yasaana af soomaaligeena ma badankoogu wayba ka hanaaqaanba inay ku hadlaanba anfar bayba ku hadlaanba marka komasaase feeina ana iga dhaadhicisidinaadeer reer Djibouti baa ku horreysiinayna aday kuu taallaa wad eego saad u fikiraysid c'est ton propre opinion laakiin midda taale waxa weyaan gabadh ciisaan ahay ku horreysiiya marka dabana reer Djibouti baan ahay simple waa taas imi kale waay dhammaatay filimaantiinu maad aragtay deja vu bilowgana wuu bilaabmaa filinku dhinac buu ku dhammaadaa dhinacuu ku dhammaanayana waan ognahay la aamusi maayo la aamusi maayo la aamusi maayo kabcadi maanu gubin haddaanu ka hadalna maxaa la yidhaahdaa dhibaatada dadkayga lagu xasuuqayo iyo maxaa la yidhaa runta runtu maad aragtay waar adigaagan maad aragtay halgamaya haddaad run ka hadlayn halgankaagu muxuu yahay ii sheeg justice markaad ka hadlaysid adigu waa inaad noqoti qof dhexdhexaada laakiin haddaad adigu dhexdhexaada ahayn maxaad aniga ii sheegi kartaa ii sheeg waxaad ii sheegi kartid male adiga maaba dhexdhexaad bab ahayn be ha taasi waa xaqiiq de taasi waa xaqiiq waddankan ciisaale daraar iyo habeen waa lagu hadlayaa ciisaale waddankan garba ciise iyagaa leh halkanna iyagaa leh digo iyagu ku daatay maxaad ahayd afara waadi sbo baad ahayd a bukaacay lifekaa soo gashid ka hadalo cidda maxaa la yidhaha inta qof ee maad aragtay waddankaaga ku afarta kaaga dhimatay indepondanski sheeg sheeg ciisaa ku dhammaaday waddankan marka dalka iyagaa leh iyagaa leh garba ciise kuwaa ka soo jeedayaa dalka leh dalka iyagaa leh marka dadkan iyagaa ku agoomooday iyagaa ku dhammaaday iyagaa dhiigoogii maad aragtay siligyada uu warwarmay oo maxaa la yidhaahdaa dhiigoogu uu samaystay adiguna maxaad ahayd sbo baad ahayd sbo baad ahayd adi marka intaasaan inigu soo gabagabaynayaa caawa hablaha ciisaan sheegayaa diyaar noqda oo homogan inii dhiibayna waxa weyaan maxaa la yidhaahdaa waxaan inii dhiibayaa waxaan inii dhiibayaa waxa weeyaan videogii labadii video eeda kay soo dhigtay iyo bukaaca kay soo dhigtay anigu iminkaba sinaan u arkayaan inila wadaagi inshaallah si fiican inigula wadaagi maxaa la yidhaahdaa soo diyaar soo noqda lifeka inshaallah iminkana runtaa laysku sheegi doonaa wax la kala qarqarsanaya male waa tan nagu sirayba tamtaamkana noo qaraacaye ismaaciil maad aragtay iyo xukumadda lagu la tumay waa ka soo horjeedaa xukumadda laakiin waa ciisanimo ciisanimaanu nagu dilayay ifodiqlaabiqitaa odfoa may ahayn hooska xaldan bay ahayd sheekaduba hooska xaldan bay ahayd taa fahma fahma ha inaadeer ha waaba siday tahayba sumeeya inaadeer way tahay dee taasi ma arki karaan ma arki karaan ma maqli karaanna ma maqli karaanna waa waxaas waa kursi kursi bay u gubanayaan way u gubanayaan kursi ciisay arki karayn runta inaa laysku sheega wayaani ciisay arki karayn ciisay arki karayn runta ka hadalo radiogaaga waxaad tidhaahdaa waxaad tidhaahdaa inay ma arki karayo waxaad tidhaahdaa kursiga waxaan la rabaa canfar waxaan la rabaa waddankan inay hogaamiyaan canfar imikaba inikaabade waddankaba maad aragtay
نكتيوك يسكو شاقيا شاقيا مركا نن تغوخيسا نن محالا يرهدا ان صودي لي عروري عيال مركا محالا يرهدا لحري مركا إلهي صوصار محايكا لغانتا مركا إلهي اللي بيغي محالا يرهدا ان نن دي كفر حشي يشاق مركا مركا محاطة هاي مركا محاطة هاي من نبض راجي سبات هاي مركا يشاق نبض راجي سمات هاي نبض راجي سمات هيدي ما تهيد مركا wake up call إني إني نقطة ويان وحن نقول دعي وحن كقادة إنا في الفرعاني وحن كقادة إنا في الجنان وحن كقادة إنا ما دركتي إن عرقتي هي محل إذا هذا إن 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 محل إذا هذا إن إفتن إنك إني نقول إيه هذا تولى وحن نقطة focus إن إني نقول نقطة إنك وبس إذا تايم فيديو أتصور دكتين إن focus كل نقطة إنك هذا وحن بنا نقطة وحن ما دركتي experience بين نقطة وحين النقطة هنا ما أعرفتي أن وح محل إذا أكون برارني وح ما خير كو أماها خير بيكون يبقى ناطع يبانك خير يبقى ناطع إلى حي كوير دنتين ما أعرفتي جنة فردوسة كورابيو شهيد بيهاين ماشى وح على كلا بديانا دجال كار وح على كلا بديانا مرك الله الله ذا كوح إسكهري مدن دقل مدينة دمير مدينة واحد هيدين ضدك قاضية مركا محد بديسان محد كفر حسين واحد كفر حسين مالي وان وضد مساكينة يا دشين مركا عيسى لما هيو محل إذا إن أبد إيو محل إذا إن إسلام قوغورع برمجي إذا ما دلو شرف إذا كوينا دم عيسى لما هيا نكو وحا مدلنا نكو مركا لسان هيني نقطة وارن محمد لسان كاني هنون نقطة تاني فوجنان هنون نقطة تاني هنن ميدايسو تاني ما أركتي دنيما هنك قادمو تاني هاي نون نقطة تو هرا لغو صعنايو تو ما أركتي and إن ده هنون فرتها هنون نقطة يعني نلية هاي دليل دبل بانو مركع ده كقوة ده حجوجا بالبلاو حك الصعدة إسئلالية إس حجرة مركع أي تاسع نيجو سوق بجبيني يا أول عشرين سامي أو دليل دبل بيني لا إستي يا شرف عيسى وين أكون ولا هذا هاد هاد هراو صعدة هراو صعدة دنيمية محل إذا هذا إن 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 وأكتيه وحق الصعدة عما دركتي وأكتيه هراو قص صعدة هراو وأن هنو قص عنتن تمنا ما دركتي محل إذا هذا إيه نقول مد محل إذا هذا أن كل لو لدت كني كل لو بماي أنا كل لو بماي أنا إلما هيدمي إنسان وشاكين أنا جو هدان أرسم وايو أنا جو هدان أرسم وايو جبودي لا بيقد أنا جو هدان أرسم وايو إلما هيجا أرسم هدا إلما هيجو أرسم واينا محل إذا إلما هي سكلا أرسم وابص لي تايبا أول رشاق عيال كنا يستوح كان دعدي يستوح كان دعدي هك قرني إنه أبد كنا وشاقة ومد ما أركتي أنا محل إذا هذا إن أرس إيمانيسو وإيمانيسا إني كان أنا برينا محل إذا خيفونش ثاني ما أعرف وامد محل إذا هذا لقسمي عيسى وين أنا قسمي هاي أي محل إذا خيفونش إيمانيسو تو تا وإيمانيسا وين تعب وثاني يريهم نصمي وأصلا نقش أجين هذا مركا دري دبت بيسكت دوبنا هذا أن كالجعيل يوناك أن محل هذا إسئل علي أنا ذلك الحديثة عاون اللايف حولها عيسى أن كحد يدونه ينصق على يشالا ده يدبر بوين السلام يا نولادة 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 بس عيسى بس عيسى عيسى وين نولادة وين يجعل هاي أن محل هذا أن الدنيا النمال أركتي أن وحيابك استاكو سامر يا هكو صامرة لكن سدين هراء لغة صعدة سدين هراء وجو صعن كرنا سدين وحوس سمين كرنا ويان مركا ما تدت كنا نوبهن غوفان باجرة غوفان كمحل إذا تدت كنا كعاوية نكستبو في أبو ذكر كعاوية ما تنات عليه وحويان تدت كي يجي هنا عاونه غوفان ك بيش كي يوان كسو شير قريه وان كسو شير قريه الفيسبوك يا مركا عيسى وثاني نيجا عطسلي وحويان دل يدبد ب غوفان كمان أركت شير قريه محل إذا غوفان كان ما أركتي نكستبو وحلو أبودي كراها كوسو شو محل إذا حيرات عم بحبض ناتو ما فهمتين
isku dardarsada aan isku wada dardarsanayna wax yaa wax weyn iyaga maxaa la yidhaa u noqonaysa marka mid kalena way jirtaayo waa soo sheergareeyey beljik waxa ka socota dhar la uruurinayo taana oo maxaa la yidhaahdaa cilmi beeshkiisa way taalaa aniguna waan soo sheergareeyey dhar la uruurinayo la diraya taana maad aragtay qayb ka qaata wadanadan oo dhan baa laga uruurin doonaa faransiiska maxaa la yidhaahdaa beljik swad buu yidhi iminka maxaa la yidhaahdaa beljik baa lagu horreysinaya taana mid ka noqda oo maxaa la yidhahdaa ururiyo dharka inikoo mayre oo laalaabay oo maxaa la yidhaa cadifay dhar meel baad ku raysin qof baa ini soo maraya inika qaaday videoku way taalaa maxaa la yidhaa facebookayga dhexdiisa marka maxaa la yidhaahdaa ha ka midaysnaano tan inay dadkeeni anakay noo biyaahan yihiin jeebka gacanta han gelino maxaa la yidhaa brobagaadadan facebooka la dhex wadana anakiibayba naga soo qaadayaanba dad maad aragta wax laaqaya ninkii wax laaqayana waa la og yahay waxaa la yidhi maxaa la yidhaahdaa markuu maad aragtay lagaa gard markuu qofku kaa waaba yoomal qiyaamihiiba iyagiyo lagaa gardaran yahay yaaba layska dhigayaaba qofkii gardarna iyagu iska dhigayaaba